هذا علي سا آدي آدي أو ما حصلت حالة دا مقال دا أجره وصبح نبضي ساكة هاي آدي آد بودكنت هاي الحل أساكة صول حمراي ودوي كواوين مقال دا أجره وح مركزي الحبض أبعد دجا الله وكذي رهوي راتي مثلين حالة آد بودكنت هاي جناسية دي شلي حرة وفروي هي نبال جناسية صعد كتتك جديد كا واي صلا waata aan waxa jirtay dad ka barakacay dagaaladaasi dadkaasi haatan halkay ku sugan yihiin xaaladoodu soo waasidee ee runtii waa jirtaa qoysas aad u fara badan oo ka barakacay dagaaladii shalay dhacay ee haddii qoys walba ee tuulooyinka ku dhow ee magaalada Garoowe ayay u qaxeen oo marka ay degan yihiin ee ma jirto meel gaar ah oo marka ay ku sugan yihiin qoysaskaasi ka barakacay dagaalada ee qoys walba wuxuu tagay tuuladiisi oo iyo deegaankiisii u dhawaa marka xaaladoodu waa sidee hadda ma lagaan kara waxa ay ku sugan yihiin walaahi xaaladoodu sidee ay ku sugan yihiin rutii kama warqabo oo ma aanu tagin warbaahin markaasii u kurgaso daba gashayna habayraati ee mudirta magaalada Garoowe oo inta badan waxa ay warbaahinta ku mashquulsanayeen ee go'aamada ismada ka soo baxay iyo dagaaladaasi ayaa inta badan warbaahinta magaalada Garoowe ay ku mashquulsanayeen ee xabadii habeenimadii xal ayaa la joojiyo lagu dhawaaqay xabadoodin inkastoo ciidamadii habeenimadii xal la kala qaaday oo ismada Puntland ay ku guuleysteen haddana saddex ay xal ayaa markana waxa uu markaa dagaal ka dhacay jidka sodoka ee magaalada Garoowe ee balse lama saadaal lama sheegi karo sababta keentay ee iyadoo la kala qaaday ciidamadii xabadoodin lagu dhawaaqay dagaalkaasi markana soo noqday saddex ay habeenimadii xal waata marka ma jirta waan lagu joojinayo dagaalkan ha saaki waxa jirtay in ismadii Puntland ay ku baxeen markaasii ciidamadii oo markaa hoggaaminayay jeneraal Jimcaale iyo lanka maamulka Puntland ay ku baxeen oo markaasii ay wada hadal yeesheen masuuliyiinta Puntland iyo ciidamadii jeneraal Zama waa ay ku guuleysteen in dagaalka la joojiyo ciidamadii hadda waxay ku sugan yihiin xiriyoodii ugu dambeen saansaanta hadda ku muuqata maxay tahay dabcan saakay xil aan dhexmaray dadku inta badan waxay hadalayeen in ciidamada iyo kuwa ciidamada dagaalamaya ay markaa u dhigan nuglaadeen oo ay qaateen go'aamadii ka soo baxay ismada gobolka Lugaal ay ka qaateen oo markaa xabada ay joojiyeen wax markaasii dagaal dambe oo dhici doona inay istiriin ayay markaa inta badan dadku ay hadalayeen badan